طبعا حبدا وحكو لفتي دد حبد قرآن دد دياري بروجرام كاس دد كاس لد جالين الدين عن وحي اهيد سلدي قلبات ايو انتو قول حيسو سي بيانو وحامر كاس كده جالين ماي نمان كان عكار اللي رادو او اسال كجي لها ايو نمان كان او من كران يسادقو محل اللي رادو سلدي قلبات طبعا حبدا وحي اهيد او قريه شيشكا او اساسيني شيكا لغو سوبيو baaristi markaan baarnayna waxay noqotay in ay jireen qorshe dibadda laga soo abaabulay in lagu asimaareeyo arintaas oo ku dhintay yaa fuliyama shaas dibadda laga soo abaabulay waa dadkii asaga familkiisa ahaa oo asaga la shaqeynayo asaga xogtiis marka ajnabiga ay rabaan inay ku soo galaan ama nidaam lagu assassination mar hadduu yimaado waxa weeye waxa lagu soo maraa dadka adiga kugu dhow marka dadkaasna waxay ahaayeen gudoomiyaha waxa uu ahaa Usmaan Aato waxana hoos maamulka wada Cabdi Xasan Awaal Qaydiid in halkaasna fulintii hooshaas ayaga iska lahaa ayagaana sheegto BBC ka sheegto markii uu dhintay General Qaydiid Usmaan Xasan Aato ayaa aniga dilay Usmaan Aato sheegtay dilkii Qaydiid BBC ka sheegtay way maxaad ka sameysan marka sidii aan marba ka sheegayna diinta shariicada ay timaamayso aniga wax dardaarno igala dardaarmay aan tallaabo ka qaado nin ciidan ahaa nin awood lahaa madaxweynaan ahaa laawn haris jinaaciidi markuu dhintay aniga waxaan ka shaqeeyay nabad in lagu soo dabaalo anoo raacaya qoraalkii uu yiri Cusmaan Aati waxaan kula hadlayaa intuu noolaa talyaaniga ee u geeyay marka fikirkii isaga uu qoray kama leexan halkaasna waxaan la fariistay Cusmaan Aati Yemen madaxweyne Cali Cabdalla Saleh ay soo wacay nabadgii halkaas raajis iyo maxaa la yiraahdaa in gudoomiye SNU SSA ay kala qayb qaatay Cusmaan Aato markan halkaas ku guuleystay waxaan bilaabay shirki oo aan kula gali lahaa meesha liiraado Qaahiro iyo Nairobi madaxweyne Moi waa iyara asagana maadaama aan saaxiib ahaayeen dowladda Kenya in la xaliyo problemada deegaanka lagu xaliyo fikirka aabihii ayuu ahaa General Cidid u ahaa marka inaan wada hadal ku dhameyno oo halkaas is-cafis iyo midnimo ay ka timaado maxaa yeelay micno weyn ma yeelanayso aniga Xuseen Ciidid ah madaxweyni ah in ma garanaysaa waxaan ku soo aaday waqti aan ka shaqeynayo in loo gudbo dreamkii USC ma garanaysaa himiladii USC ee lahayd waxay ahayd in awoodad weyn la aado si marka arintaas u dhacdana inaan raaco dardaarankii madaxweynihii ugu dambeeyay oo dowlad Salbalaar waxaan nabadii ku guuleystay in aan Cusmaan Aato hormariyo maadaama isku jiil nahay saacad isla nahay habar gudir isla nahay maadaama uu ahaa halgamayaashii India ugu tagay oo soo gal oo garabka kuwaad uu ahaa inaan marka halkaas tolno oo colaadii meesha ka baxdo in ma garanaysaa cadow uu sidibada naga faa'iideysan dambe cadow intimid lagu soo biyay Cabdullaahi Ciise iyo General Ciidiidbo waxaan meesha isku xirnay future-ka inaan Soomaaliya mar dambe dhicin in assassination dambe qof tolka loo soo adeegsado maxaa yeelay waayarnimada aan u leeyahay military-ga aan u leeyahay waxa weeye ajnabiga uu ka faa'iideysanaa colaadda oo tafriiqa marka tafriiqaas albaabkeeda markaan xiray waxaan ku xijiyay midkii magaalada Muqdisho halkaasna Cali Mahdi iyo SSA si fiican igu soo dhaweeyay halkaasna waxaan xirnay mar dambe USC inaan tafaraaruq dambe ka dhicin marka Cali Mahdi dhintana aniga gudoomiye ahaa hawshaas waday ilaa hadda wado waxaan ku dadaaleynaa inaan mar dambe taariikhdaas nalooga faa'iideysan maadaama Soomaaliya cadow dibad iyo gudaha leedahay